helidda amni guudu ay u taagan yihiin ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaanbaqaadida howlaha horyaalla maamulka gobolka Bay, ayaa kulan lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed, iyadoona uu guddoominayo guddoomiyaha gobolkaasi Bay. Inta uu socday kulankan ayaa looga dooday sidii loo adkeyn lahaa amniga guud ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay oo mas-uulka ka yahay guddoomiyihii dhowaan loo magacaabay. Kulankan ayaa sidaasi oo kale laamihii amniga ee ka qayb galay waxaa lagu faray inay xoojiyaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka iyo degmooyinka kale ee hoostaga. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha gobolka Bay oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga dooday inta uu socday magaalada Binaansha iyo gudaajaba. Sidii amniga lan adkay lahaa iyawa afarta ciidan qaran yana naska kooyan imaamulka gobolka Bayba. Ujeedada anka muhiimsan madon amnigaas sugidis iyo walaalanka sow la dagaalanka daraagiska walaalanka sow oo maalin dhaweyd noona ku hadalnay geekana qorshe fayl ku diyaarinay oo nasku kurani daraagiska may buuha fal dambeedyada ku dhiyahaya gudaha magaalooyinka gobolka Bay degmooyin shay ku dhiyahaya may ahaan ayn. Guddoomiyaha maamulka gobolka Bay Mudane Cumar Cali Isaaq ayaa dhanka kale baaq u diray hay'adaha gargaarka iyo bulshada magaalada Baydhabo in gargaar bani aadanimo ay gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan qaar ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed xilligan ku soo qulqulaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay abaaruhu saameeyeen. Arrinta kale una intuun ku diraana bulshada ka nool gobolka Bay may buuaha qax eedan fara badan boqtaal eedan fara badan a jarta dadkami hakuga hahayna hakuga baraka ahayna tuulooyinkii oo ceelashii ku guran waroogii ku guran oon fara badan yoha dareemen iyo mahanqahahayanaha magaalooyinka gaar ahaan magaaladan Baydhabo. Cumar Guxur, Baynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.